ninkii moodaya aan dhulka in la iska kala tafaruqayo ciidamadooda ay kala noqonayaan quuso noqon maayaan waa imanayaan inta hal naas kidni gaaraan naga nool yahayna waa isor fadhiimayna aan magacaygu waa Cabdi Fataax Maxamed Jaama Axmed aan waxaan ka mid ahay saraakiisha joogta jiida hore ee ciidamada jiida afka hore oo gaabinaysa sidii saraakiishii hore ayaa hadalka dhameeyay annagu markii hore halkan waxaan u nimid halkankii aanu u nimid ilaa iyo aanu meel ku ogaano oo aanu ka gungaano dib u laaban mayno waxaanu halgamaynay imika in badan shan bilood bay madax la sii galaysaa waxaa shanta bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsooniba oo aan ku dagaalamayno imikana ma joojin mayno dagaalka waanu sii soconaynaa nin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga haybaysanaynaa midna ma jiro waxa la yidhaahdo hadalka raggii horaa dhameeyey waxaan hadalka kaga tegayaa ninkii moodaya dhulka in la iska kala tafaaruqayo ciidamadooda ay kala noqonayaan quuso noqon maayaan waa imanayaan inta hal naas kidni gaadhaan naga nool yahayna waa isor fadhiimayno isor fadhiimayno waa kala quusanaynaa dhulka ninkii leh baa u haraya nin gebilay iyo ka yimi dila iyo xariirad iyo baki iyo boon dhulkan waxba ka noqon maayo wax uu ka noqonayaa ma jirto uga daba fadhiisan mayno lagu xukumi maayo kobiyasagaashankii waxaa diideen idinku maanta nina ka yeelmayno annagu nin aanu ka yeelaynaa ma jiro hadalkaygu kaa weeye.